wasiirka duulista iyo hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay ku foogto mid ka mid ah qoomiyadaha dega gobolkan Shabeellaha dhexe. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixin umurtaas ku saabsan dhammaystiraya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Batalaale ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si gaar ah u beegsanayaan qowmiyad degta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in qowmiyadda uu ka hadlayay wasiirka gobolka Banaadir xuquuqdoodii lagu duudsiyey loona diiday in ay maamul goboleed samaystaan, sidoo kalena xuquuqdii gobolka Shabeellaha Dhexe loogu daba taagan yahay. Taasi uu ku sheegay wasiirka in laga hor istaagay in garoomadii iyo dekedihii ay lahaayeen dadka ku abtirsada gobolka Shabeellaha Dhexe ay sortaa ku samaysay dowladda dhexe ee dalka. Maxamed Batalaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'ayaan haddii aysan aqbalin waxa ay iyagu ka doonayaan, taasi oo ah inay u madax bannaanaadaan dekedaha iyo weliba garoomada diyaaradaha ay ka soo degaan. Ummadan gobolkan degto, marka hore waxaa lagula dagaashanaya gobolka Banaadir oo loo diiday oo dhaqaalihii gobolka Banaadir ka soo baxo ninku xaq u lahaydeen dadka meeshaan degan xaq u lahaayeen baa gobollo kaleeto la siiya, gobolkiinuna waa loo diidaa. Gobolkii intaasoo dhaqaale ka soo baxaysa oo 3 milyan dad ku dhawoo degan yihiin waxaa loo diiday inuu maamul goboleed samaysto. Hirshabeelle waxaa loogu socdana waa dareemi kartaan, waxaasoo labadaas gobol iyo gobolka maxaa la yiraahdaa waxa isku dego waa hal qowmiyad. Marka annaga dagaalka dowladda uma aragna mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, mid qowmiyad lagula dagaalamayo u aragnaa, waana ka soo horjeesanaynaa. Mana ogolin in Hirshabeelle waxa ay xaq u leedahay laga hor istaago, dowlad goboleedada kaleeto waxay xaq u leeyihiin, annaganu xaq u leena. Haddaan weynana dowladda isma naqaano, meeshaas aanu isku kandamayso. Dowladda aan nahay waa taagan nahay, waxba ugama baahnin. Haddaysan dadka annaga nala midka waxay u ogosha, haddaysan na ogolin. Marka waa garoonka Jowhar waa inuu sida kan Kismaayo u shaqeeyo oo kan Garowe u shaqeeyo. Maxamed Batalaale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in qowmiyad gaar ah ay beegsanayso sida uu hadalka u sheegay. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.